qaar ka mid a ehelada carabta ee degan magaalada berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in maayirka magaalada berbera cabdishakuur cidin uu ku haysto beer ay ka dhexleen awowyaashood waa sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen in dadkii shalay warbaahinta la hadlay aanay ahayn dad carab ah marka laga reebo labo qof oo ay sheegeen inay yihiin ehelkooda, waxaana ay fariin u direen xukuumadda bahda cadaaladda Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in arrintooda hoos loo eego lagana qabto maayirka magaalada berbera oo ay sheegeen inuu ku haysto beer ayagu leeyihiin. Waxaanay baaq u direen maayirka magaalada berbera iyagoo ugu baaqay in uu beertooda faraha kala baxo, waa sida ay sheegeen. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa oo ah odayaasha beesha carbeed in beel beerta ilmo macasari ee ku taala berbera qoladii shalay tagtay aanay ahayn dadkii beerta mataliyay ahaa ilmo macasari inan mooyaane inan ahayn waayo ayaabillaahi oo kale waa inan ciise muuse oo reer baala labana reer faarax bay ahayd. waa arkaysiin dadka waa kala taqaaniin, dee ummaddu way kala taqaan, reer berberana way kala yaqaaniin. loo sheegi maayo dadka. waxaan halkaa ka caddaynaynaa inaanay dadkaasi dadkii beerta matalay ilmo macasari aan ahayn, ee dad ay ahaayeen dad laba abti loo yahay mooyaane, dad la geeyay ay ahaayeen. marka waxaan u sheegaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland in ay tagto haddii ay dadkaasi yihiin dad sidaa ay shalay sheegayaan dad iyagu aan leh dee marka qoladii hore ah la soo xiro waan leeyahay anigu. haddii ay jirto ay yihiin kuwa been sheegaya iyaga in la soo xiro, saasaan jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayaa. iminkana beerta waxaad moodaa inay sifo badan samaysay oo dee ay maayirku arrintaa uu dabada ku walaaqayo, arrintaa uu maayirku dabada ku walaaqayo. waxaan leenahay maayir beertaa melihid waa beertii ilmo macasari, waa la ogyahay, laba boqol oo qarni bay jirtay, dadkoo dhan baa og. maanta waxay taagan tahay reer macasari way ka tagtay. marka waxaanu kuu sheegaynaa maayir inaad beerta faraha kala baxdo, beerta inaad faraha kala baxdo xukuumaddu haddii kale ay wax ka qaban doonto si degdegana xukuumadda wax uga qabato, nalana eegto haddii aanu khaldanayn inaan xukuumaddu qabato, annagu haddaanu khaldanayn inaan qabato, haddii maayirku khaldanayn inaan qabato. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha guurta iyo golaha baarlamaanka annagu ah odayaasha beesha carbeed waxaan halkan kaga hadlaynaa beerta ku taalla halka berbera ee ay leeyihin ilmo macasali ee beryahanba uu muranku ka taagnaa beertaasoo ku cadaynayno dadkii shalay toola halkan ka hadlayee lahaa waxaan nahay ilmo macasali inaanay ahayn dad ilmo macasaliya amba matala ay ahayn laba caruur yarar oo aabtu yihiin dadkaas wax caraba waxa joogay laba caruur yarar inta kale dad la soo ururiyey oo lagu soo ururiyey magac kale ayay ahayn inantaa ayaan la yidhahdaa waxay ahayd inan dee reeriin magaraasa reer faaraxa oo reer baallaaba ahayd may ahayn inan carbeed arrintaa halkaade kulahayd ilmo macasali baan ahayn arrin aad la yaabla bay nagu ahayd. marka waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland anagoo carabta reer argeysa horta arrintan waxay taagan tahay carabta reer carabta carab oo dhan iyo waxay taagan tahay dee ninkan beerta haysta. waxaan u sheegaynaa marka in lasoo kala dhex galo oo beertii la tago oo lasoo xaqiijiyo meesha annaga beertaydu waxay ahayd 1000 mitir weeyaan beerta ilmo macasali 1000 mitir wixii ka baxsan ayuu leeyahay ayuu yeelan karaa ninkaasi lagu haystaa. marka dee waxa weeye la intaasoo qarnibay soo jirtay maanta ayaan leeyahay anba haysta anba dad baan ku dilay anba dad baan caanka ku yeelaya nama marayso. maanta carab oo dhan bay dhex taagan tahay ayayna cidin xukuumadda iyo golaha guurta madaxweynaha dhammaan hana soo gaadhan lahayd yimaadaan oo arrinta ha dhex galaan si degdeg ah u galan. waxaan ka mid ahay faalmiga reer macsali ayaan ka mid ahay dadkii tegay shalay toole beerta oo ka hadlayay 3 qof mooyaane dee inta kale nama matalay magarad ka xukuumadda iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nasoo dhex gasho dee faalmiga reer macsalina isma hayaa dee waxaanu sahaynaa anagu ninka ina cidin la sheegayo maayirka berbera ah ayaan anagu aanu sahaynaa magarad dee faalmigayga isma hayo dee markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leeya madaxweynahaba dee inay ninkaan nalaga qabto koobka wada ee dhulkaygii doonaya. halkan waxaa ka hadlaysa Faysa Saciid Ibraahim Faysa Macsali
dadkii beertan lahaa asal ahaan ah dadkii shalay beertan ka hadlay in dadna matala aanba ah ma ahayn saa horeba la idinku sheegay in yar ayaa annaga la soo duufsaday xamanaha waxaan ka codsanaynaa muse biixi cabdi inuu si naxariis leh oo sharaf le noo eego oo hoos noogu eego oo arrimaha ka dhacaya magaalada berbera gaar ahaan beerta dubaar maati badan baa leh agoomaa leh rajooyin baa leh dad aad u jilicsan baa leh inuu wax nooga qabto in hoos loo eego in dowladdu gacan ku qabato u tagto oo soo eegto oo haddii annagu aanu dulmi wadnana dowladdu na qabato haddii na laga gardaran yahay wixii naga gardaran dowladdu naga qabato annagu wixii aan maxaa la yidhahdaa beertaas 1000 mitir aan ahayn annagu ma lihin beertana awow ayaa laga dhexlay ma jiro xudushkuur cidin annaga waad na garanaysaa reer maxsali ayaa si fiican waanu isu garanaynaa waxa weeye qayb ahaan ayaa taxaysato haddaad tidi aniga sacabka ii tuma abtaan idiin ahay annaga naga dhexbax annaga dhexda iyadu ku maqaado laba qof wixii dhexgalaa waa shaydaan niyow naga dhexbax xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa